noogu soo celi sixdan soo socota magaceeda waxaa la yidhaha xadhig jiid jihooyin badan bay u kacaysaa markaa sidaasaad kula soconaysaa hayaankii jidkaan soo marray iyo helinka taariikh adhayskeeda sheekada haddii loo hunda arooro halaageenna oo kale ma jiro dawladuu helaye waase geed hadkii labada gelin midiba waa heere wakti halista waxaa kuugu xiga maalmahooda leh uqda iyo balaayadu dhaqsay nooga hadhayaane hubaal waa laysu soo noqon kiiyoo nabad la haystaaye kolkay noloshu hibo yeelatay ee gacalku haataawo ee sheekada hallaasiya marqaan laga hamuun gooyo haddii yaa ogaa iyo halkaa berigii yaa joogay hadhowbaa su'aalaha si fudud laysu hoosgelina yaynaan halmaanina wixii dhacay hilaadiis si loo helo warbixin aan hufnay oon laga habaabaynin waa hawl u taalloo intii soo hadhay sugiye hadkii soco sicdii heeli dheer meerisiya hadhay nin haleelo oo qoran ninkii hadal ku faalleeya mid habsamii riwaayad u dhigo oo hees ku dara murtihoodana hooyaalay gabay kii hidda u leexda hindisaafar saxankii naqsado qalin ku heeraara mid run halaabsadiyo been midkii ku hiddi waataya qofba wuxuu hayaba madasha waa laysku soo hiran ah si loo helo warbixin aan hufnay oon laga habaabaynin waa hawl u taalloo intii soo hadhay sugiye hadkii soco sixdii heeli dheer meerisiya hadhay calankeenna waa loo halgamay helisinkiisiye kuwii huray naf iyo maalba ee una habeen guulay kuwo hoyday oo aakhiro tegey iyo qaar haddaba jooga soomaalinimadii ma helin ay hamiyayeene waddaniga hongoobow ku samir hor alla aashaada lixdankii xornimadan hellihii hoogashii noo lacday hambalyaynta faraxii wuxuu la hakadoo taabtay heshiiskii dilbaqaydintii labada gobol yaan xaqsoor helin waxay hongowday daacadii kolkii loogu shiray hoos nimankii hoggaanka u qabtay baa heeradkii xidhay hawo lacaga mooye wax kale haadka may gelin dadkoon hellanayn bay sanduuq kaga shubteen haa cadaaladdiina hogo bay gashiyo hud iyo booraan kadibna hugun fatallalaa dhashiyo hoos bunuunucide hadkii soco sixdii heeli dheer meerisiya hadhay kadibna hugun fatallalaa dhashiyo hoos bunuunucid milatari habeennimo qabsaday baa haabtay taladii mudday horumar lagu dhaadan karo sii hawariyeene dadkuna hagar la'aan bay shaqada u hindiyeen xoog halkii buu ka miisaa dhaqsaba tuug hanuunsameeye haddana duniye tacabkay dhiseen oo hambooriye soomaali oo hal iyo nirig ahayd hooye ubadkeeda reerkaa waxaa joojiyey oo heerika la geeyey hudud baa dhex galay qaybiyey oo hayb ku maamulay horor kaligii taliyaha qabsaday oo hargaanti ah hadba qolo si loo baaba'sho oo loo halaakadiyo kuwan ciidan magac dawladu haw ku siin jiray dadkana been intuu ku hafiyo hoos ka leyn jiray ayaatada colaadiyo warmaha la isku heeraayo hurgumada sokeeyaha isjilay hiisadaa godab hantibeelka caydh iyo qax iyo habaqla daaduunka magaca hogii laga furtiya haybaddii sharaf siyaasadda hareerta in dunida qaybna la halmaalin hubka naga dhammaan waayey iyo holaca baaruudda isku hoorin duduub dulligana lagu heeyeeyey gacaankiina haalakeeyeyba oya u ahaa hanfi iyo abaar buu ahaa habaqle jilaal dabadiinaha riya ka daran yahay soo tidhih jabhadaha humaag iyo kolkii haybta lagu beeray ee horinba reerkay ahayd gaar u hawlgeliyey kolkaasaa hankeenii burburay iyo hoggaankii oo awrkii heryadii cuniya helaygii saaraac halgaaddoodii waa taa shacbigu hinhida la hayaaye hilfaha ay u qaadeen kor hoos iyo hareeraha huruushooday how iyo naf oo xoola ma hayaane hablihiina lama dhaafin iyo hooyo waalide in habaarqabihii loo darsado heedhe waxaa keenay hadkii soco sixdii heeli dheer meerisiya hadhay in habaarqabihii loo darsado heedhe waxaa keenay halgankan jidkiisii la marin horay bilowgii habar wacasho beeleed mabda'u kama hanweynayn higaad magaca soomaalida iyo halkudheg mooyaane urur waliba waa hayb qabiil oo hadoodilan hadaf iyo siyaasadduna waa guusha reer hebel xukun bay u wada heelan yiin una hamuumaane nin waliba hadhuu buu sitaa waa hunguridoone uuhada beentaa shacbigaa lagu hodaayaaye hebed lagu danaystay noqdeen oon hal la ogeyn kolkii haanbahaan lagu diray hub iska siiyeene hilibkooda bahalkiiyo ka dhereg haadka lalayaaye ninna kuma hamiyo wax u qabee waa la haadkaree anigoon halla u qaban karayn heerankaa shacabka haddana murugadoodan dadka la hurdi waayaaye waxba yaanan sida haatafkii soo hawaawiye hibashada waxaa iigu wacan gabayga haaraanka halhays baan adduunyada u nahay lagu hadaaqaayo haddii xamar dagaal kala jaray oo ciidan kala haysto oon hodanba kaaraan u tegin oo laysu hooyan waayey oo baadliin habkeedii jidaar kala horaaqayso
hiiraadna mudug u gudbin oon bari la roomaayin berberiya hargeysiya burcana heegan kala ooday oon hilin sanaad tagan nugaal lagu hagaagayn oo aan hobyo iyo xeerta beri hoodhigu isdhaafin oon luuq hagaag ugu safrayn bayda lahareer oo aan dibi hilba'a loo birayn hilada kismaayo oo harag sidii loo jarjaray hodankii ii deeni hadal ii bannaan iyo ma jira kiciyo hawraare ha ahaatadaabaa ku filan hawl kastoo culus gacmahaanu kuu horsannaye eebowna hagaaji haki soco sicdii heeli dheer meerisiya hadhay qarannimo hubaal uma bisline waa hawo adduun haljileeddu waxay boqol ku tahay waa horweyn badan nin halye isbiday iyo tulkii dawlad ma hantaan haddii qoys jamhuuriyad noqdaa lidiin ku heesayo habar waliba buulkeeda caalan way dul hadhin layde madaxnimo inta u heelan ee u hanqaltaagaysa six dardaaranaan hoog ku odhan waa hal dhaan wade digniinna waan hareer dhigi dhowaan yee habheeb marin hirigta xadhigjidka iyo hayisugufaanka inta lagu hardami meel cidlaa oon hal laba olin dadkii waa ka hayiray bajina hoobayoo madhay hambadiina gaajiya xabadii ay hamariyeen wada hadal hesiskama hormaro waana la hubaaye horta nabad furuudaan lahayn dhali iyo hawraatan kadib ha loo tartamo oo ninkii helo cod dheeraad hambalyo iyo salaan ugu daro oo daacad ugu yeesha habku keligii taliskii ku jabay oo iska ogaada gabaygan soo socdana magaciisa waxaa la yidhaha hala sugo waxa la sugayo gabayga ayaad ka dhex heli doontaan iyo macnaha u xambaarsan yahay in dhaweyd murtidii maan qormayn qaaliga ahayde qalooc baa ku jiray meeshan iyo qabacdii waagii qalcad iyo jar baa ku gudbanaa oo si isku qaban waaye qalbigayga waxaan uga jaray oo aan qal ugu oodhay dadkaygaa qirqiil iyo ku jira meel la qaban waaye fiirada darteed baan ilmada hoos ka qubayaaye qaramada midoobiya dawlado urura qaarkooda kolkii qiila iyo qaala iyo qala dhammaan waayey qaranqaaradii nabaradana qoontii halis gaadhay quurtii baan u aragniyo inayna qawadayaan anigoo qancay oo aamusay oo qarow la soo toos qayladhaantii timid baan is-idhi qaalin baa curan quwaddii u weynayd haddiina lagu soo qaysay waxba kama qabno samafal iyo waan rabnaa qurux siyaasada qarriban xaajadaa qori aad sii taagan inuu maraykan laga quusaydaa qalan dawaynayo uu qaran burburay toosintii quur i hooli doono oon qumaatu ugu mahadnano sharaf ku qiimayno iyo inuu xilka qarada weyn qaadi kari waayo uu noqon qoryay soo gureen quudna maba yaallo hala sugo midii uu ku qoro qalinka taariikh qarni tegey xusuustay intaan sheeka hore qaatay ama aan qoraalla ka akhriyey qodob la xiiseeyo ama aan qudhayduba ahaa qira u goorjooga boqobaa adduunyada dhexdii labada qaybood qaaraan galbeed baa jiri iyo qoonka reer bari waa la kala qaloon jiray sidii laysu qoonsaday qabka naata iyo waadba ways qaban la'aayeene inta muran qadhaadh baa jiri iyo qir iyo fiitooe qalab iyo hub laysugu hansabo yaa qumbulad weyn ciidamo heegan loo qofolay baa qori la taagnaay iyadoo qandodo cabsida lala qarin waayey qalalaasihii bari kolkay qantadii dabacday ee suucigii ee qolaba meel aaday dagaalkii qaboobaa kolkii uu qun yarin dhaaday ee laysla qaayilay hesiis laysku gacan qaaday qaaradaha dhammaantood haddaan qoys u tura koobno allaha qaadira ee untay ee qani a mooyaane quwadda reer galbeed baa jirta oo qool a keligeed u-s-na qabanqaabadaa loo qadariyaaye soomaali baa qarri u taagan yahay oo qarka u taal leh siyaasada qarriban xajada qori aad sii taagan inuu maraykan laga quusaydaa qalan dawaynayo uu qaran burburay toosintii dib u heeli doono oon qumaatu ugu mahadnaqnoon sharaf ku qiimayno iyo inuu xilka qarada weyn qaadi kari waayo uu noqon qoryay soo guureen quudna maba yaallo hala sugo midii uu ku qoro qalinka taariikhda inkastoo khasaariya jab iyo qaxadna saameeyey oo qaayihii dawladnimo daadku naga qaaday oy qaawan tahay oon lahayn kol aan ka raad qaadno inkastoo qabiil noo bedelay xooggii qawmiyada oo qoysba qoys weerarayoo aan isqalanayno oo khilaaf annaga nagu dhex jira qunu dawayn weynay iyo aqoonyahan qallo diidan gubara iyo xeldheerayaal waa quruuraxaay annaga un ka qabin tuhun ciddii qoonta nala baanan qaboo qoolka geliyaan la odhan oo qasab u yeele yaanqooleyda qoorqabad biyaha loo qurqudhisin waryaanna lagaa qarinine tashiga qayb hana la siiyo kolkaad qaybisaan kaalmada baahanuhu quuto
qoryahana ka soo ururisaan nimanka qawlaysta eed nala qotomisaan dhismaha ciidan qalabaysan eed wataa qabriga lagu riday ee soo qodaan nabad kala qaarankeenana midnimo xerada loo qaydo qorso sugan dhaqaalaha kolkaad qaadisaan dib u dhis ee dawlad qaran loo dhan yahay qodinka loo taago qarniyaal abaal jira xusuus xidhiidh aad qoto u dheer leh kolkaasaa shacbigu qiri wanaaggii aad qabateen qawlkaygaa cad bush clinton iyo qaali iyo colin qoraal iyo abtiba ugu diro oo qeexa hadalkayga qasigaygu waa wada shaqayn aan lahayn qadar sidaasay ku qaangaarayaan qaabka hawluhu inuu maraykan laga quusaydaa qalan dawaynayo uu qaran burburay toosintii diil u heli doono oo qumaanta ugu mahadnaqon sharaf ku qiimayno iyo inuu xilka qarada weyn qaadi kari waayo uu noqon qoryay soo guureen guudna maba yaallo ha la sugo midii uu ku qoro qalinka taariikhda gabaygan soo socdana magaciisa waxaa la yidhaahaa jawaab qarni tegey cabdi jaahir ilaahay jannadii taasa kuu mari jeer hore wixii dhacay adoo dib u jalleecayo jawhartii murtida aad lahayd jiibta gabaygaag si baala iyo beerdhigan ninkii joogay baan ahaye ilaahay ijecela maxuu jiray arwaaxayga dhibtaa jiibka kuu diiday ee tirisay jiinleyda kunjibaarankeed baan helay ama lag jarlaad weliba soo jeedanahay aan jirdigigaxan taariikhda aan joogtan oo hore u jaan qaaday jiilkaa dambeeyaa waktigu jeex la caarideeyey jiilkaa dambeeyey ayaa waktigu jeex la caarideeyey si rabtii gadaashaana helay jil iyo ceelwaaga soomaali oo jeesba jees iga warjeefayo haddaad qaranjabkeennii og tahay juuqma ceeliseen sida jilibdhigiina to oo waadsa ka hor jeeda intuu jananbaa janan riix lahaa jabad jilibka reerkooda ama jagada saro la isku jiidayay dhexdoodaan sidii jilay burburay jiiq ka leenahaye jibin iyo madaafiic xogtiina lagu soo jeestay jiibka iyo kaaraha guryaha lagu jibaaxayay umul jalatay iyo maatida jeenaf macaruushay qaxootiga jirfaday barakaca jabadka loo ooday jabtaa sabankan nagu foorarta eebba kuma joojin sixdan soo socota magaceeda waxaa la yidhaahaa codka dhallaanka africa adduunkow qayladoon dhagaha idinkoon qufulan qumaad iyo daacadnimo u qaata warkeenna oo qaaradda afrikada madow inkastoy wada qooman tahay soomaaloo qayb ka mid ah dhallaankeedaoo qataro qarka u joogaanu nahay kuwii xilka qaaliga ah qowmiyad iyo dawlad qaran dhallintii berri qaban lahaydoo halkay ka qalloocan tahay qumaatu u fulin lahaydoo qataara ku foorartaan nahay dhallaan qatan baanu nahay quud iyo biyahaysan baan nahay dhallaan qaawan baanu nahay qayd ay huwadaan lahaynoo qabow dhaxan iyo kulayl qol ay dugtadaani jirinoo dabadda ku qaydaanu nahay dhallaan qandha iyo xanuun qolofka sare oogadiyo qasnadda hoos iyo lafaha dhaniin cudur daashadaan nahay dhallaan qalin iyo sawaad waxbarasho aan qaadanoo qayrkoodii dhaafayoo jahligu ku qandoodsadaan nahay dhallaan qalalaasa iyo sokeeye isqalanayiyo dhiiggooda qubanayiyo dagaal la dhex qaadayoo nolosha qoomamaynayoo qiilqiil ku jiraanu nahay dhallaan qodobada xilli qarwayni ku gudboon yahoo mustaqbalkoodii qasmoo aan qabin rajo fiicanoo qalabkaa ku barbaarayaan nahay qisaba qiso kale ka daran qaxootiga barakaca ah dhallaantani ku qasabto sidii qarafaysigii qaraamaad loo dawaro cidhiidhi loogu qaybiyaan kolkay qawlaysatadu qabta aan naxariis lahayn rasaas qorya nagu furaan weliba ay qurgooye iyo haween la qafaashay iyo qumbulad guryo lagu dhuftiyo dad qooq loo dilay arkaan dhallaan qalbigii gubto dhagaha qiiqka oogmayo qiyaastii ka luntaanu nahay dhallaan qarfada miyiga baadiye xoolihii qulbeen qalaadka shimbiruhu cunaan dhaloo naf ka raadiyaanna eye isqaabilo qoontooda bogsiiye iyo qorshaha nabad iyo heshiis aqoonyahan soo qoriyo waayeelkii qormayn lahaa kolkay duulaan qabiil qolaba qolo weerareen dadweynihii kala qulqulay dhallaan qoys la'aan noqdo qaarkood waalidkood dhinto dhiirada la barooranoo
nolosha qoomamaynayoo qisaas ku jiraanu nahay kibirka iyo quurtigiiyo quwadda laysugu hanjabo dagaallo qabiil wataan qardoofaha aadanaha annagu kama qayb galle qabaarmoog baanu nahay maxaa qaxarkaana baday dhallaan wada qayraboo aan qaan gaadhin baa nahay kolkay qoodhu duriirayaan quraanshada iyo annagu dhexdoodan ku qaran karnaa qadarin qiimayn ma lihin khasaaraha laguma daro wax laga soo qaada ma leh carruur baa qubataa la odhan adduunkow qayradoon xuquuqdayadaa qarsoon u qiiran waa duudsiga ah qareen noo dooda iyo maxkamad qaadaan rabnaa gabaygan soo socdana magaciisa waxaa la yidhahaa farriin waayo arag inantaydiyay gacaalisay aabaweligaaba nolol hayalaan kula rabaa inaad ahaataaye uurkaa kuu daceeyo eebbana wuu aqbalayaaye tala waayo arag iyo murtidaan kuu tiiminayo adka iyo ku dhaqan waanadaan ku akriyi doono afaxaad labaad noqotay iyo oridii dumar ururin baa lagaa doonayaa qoys agaasimid itifidii dhaqaalaha hantida waxaa idiin yaalla ismaqal iyo xaqdhowr laba isqaba aamin iyo daacad inkasta uu iskaashigu dhaqo oo midi wax aabaynin ogow gurigu waa hooyadii aadig ha moogaanin aqalkiiyo xanaaneen ninkiiyo aadiga ruuxaaga dallaankaaga ubadkana sallaala inigaa kacaya marwe loo igmaday reer dhanay qaado ereygay caafimaadku waa udubtaxaadkiisa aadmi